Raggu waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah calaamadaha ay ku muujinayaan jacaylka, balse waxaa jira qaar ay ka siman yihiin. Kala duwanaanshaha abuurka ragga ayaa keena kala dooqa nugulaan. Calaamadaha lagu arko ninka waxay ka turjumayaan inuu culays xooggan haysto oo jacayl ah, wuxuuna nugul u muujiyaa gabadha uu jecel yahay iyo cidda ay ka ag dhowdahay. Calaamadaha ugu caansan ayay ka mid tahay dulqaad xad dhaaf ah. Wuxuu dulqaad weyn u muujiyaa gabadha uu jacaylka xad dhaafka ah u hayo, marna kama suurtagelayso inuu noqdo bilaa dulqaad. Waana marka xaggeeda laga eego, hadday ballanta u jarto ama ku xanaaqdo kama ficil qaadanayo, waayo meel ayay kaga taal ka sheekayn. Waxaad arkaysaa ninka oo ka faaloonaya gabadha uu jecel yahay. Wuxuu si joogto ah uga hadlaa dhaqamada fiican ee gabadha, gaar ahaan quruxdeeda, hadalkeeda, qosolkeeda, socodkeeda, xaragadeeda, sheekadeeda, fariinteeda iyo wixii la mid ah. Laakiin markuu arrimahan ka hadlayo waa marka uu la joogo saaxiibadiisa dhabta ah. Wuxuu ku soo celceliyaa hadalladii dhexmaray ee u dambeeyay. Wax kasta haye. Mar kasta oo ninka ay wax weydiiso gabadha uu jecel yahay, wuxuu ugu jawaabayaa haye, xitaa haddii aanu awoodi karin, waayo waxa haya culays uu leeyahay jacaylka. Shayga ay gabadha ka codsatay haddii aanu awoodi karin, wuxuu caawimo weydiistaa saaxiibadiisa dhabta ah ee aan waxba kala qarsan. Hadal macaan waa albaabka ugu horreeya ee laga galo qofka. Ninka wuxuu markaba ku qaabilayaa hadal macaan oo soo dhaweyn wata. Wuxuu ku dadaalayaa inuu ku qaabilo jawi fiican iyo hadal qiimo leh si aanay uga caroon. Wuxuu ku bilaabayaa hadallo macaan sida walaalo, macaaney, qaaliyey, qalbigaygii, noloshaydii, wadnahaygii, indhahaygii, jidhkaygii, maskaxdaydii iyo wixii la mid ah. Hadaaq waxaa ninka ku bata hilmaamka. Waxaad arkaysaa isagoo ku hilmaamaya magacii qofka uu jeclaa. Muddo kadibna wuu ka noqonayaa, waxaana odhanayaa waan ku qaldamay, balse waxaa jiitay wixii qalbigiisa ku jiray. Telefoonku hadal badan. Wuxuu aad ugu dadaalaa inuu xiriiro dhow la yeesho gabadha uu jecel yahay. Taasina waxay ku keentaa inuu mar kasta telefoon ku hadlo. Haddii ay ku adkaato inuu hoos kula xiriiro jacaylkiisa, wuxuu la xiriirayaa cid kasta oo isku fiican yihiin, isagoo ka ururinaya jacaylkiisa eegmo badan. Wuxuu aad u jeclaystaa inuu mar kasta daawado gabadha uu jecel yahay. Kama dhergayo inuu daawado maanta oo dhan, waayo waxay u ooman tahay nafsadiisa. Wuxuu aad u jecel yahay inuu daawado iyadoo aan soo eegayn. Eegmadani waa indho ku doogsi iyo farxad maqnaan xagga maskaxda ah. Waa calaamad aad u muhiim ah. Waxaa ninka lagu arkaa maqnaan xagga maskaxda ah, oo markuu hawl hayo ama aanu hayninba, waxaa lagu arkaa isagoo maskax ahaan baxay. Waxa ugu weyn ee uu ka fikirayo waa sidii uu ula kulmi lahaa qofka uu jecel yahay. Shaki wuxuu markaba la soo baxaa shaki fara badan oo ku aadan in laga qaadayo jacaylkiisa, xitaa haddii ay daacad u tahay. Wuxuu ka shakiyaa in lagu soo maqan yahay. Hadduu in yar waayo, wuxuu u qaadanayaa in nin kale ku maqan tahay. Haddii uu dareemo in nin kale doonayo gabadhani, wuxuu u fasirayaa in dagaal cad lagu soo qaaday oo ay mudan tahay inuu dagaalamo. Ka gacansanayn ninka markuu joogo goobaha saaxiibadii ay ku kulmaan, wuu sheekeeyaa, wuuna doodaa. Laakiin marka uu la joogo gabadha uu jecel yahay, xaalku oo u isbedelaa. Wuxuu noqdaa nin gabadhu ka gacan sarayso. Aad uma doodo, waayo waxa haysta jacayl xooggan oo meel lagaga dhegan yahay xarabo badan. Wuxuu mar kasta iska dhisaa dhinaca dhar xulashada. Ujeedadana ayaa ah inuu soo jiito qofka uu jecel yahay. Wuxuu ka baqayaa in ay ku nacdo labis xumada. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dhar qurxoon xirto markii uu soo marayo meelaha laga helo qofkii uu jeclaa.